dadka aaminsan ee sanadka 2019 Happy New Year u yahay. Aniga Happy New Year kaan ma ahan 1439kii ayaan ku jirnaa Wellington William Nobel sanadkeena. Marka waxaan rajaynaynaa in sanadkeena kaliya aan wanaajino maalmaha xajka, maalmaha jimcada, maalmaha soonka kaliya aan weynaysano ayaa fiican. Iyo ayaan rajaynaynaa inshaalla. Sanadka cusub waa la xusaa ka soo horjeeda maadaama muslim aan nahay. Waxaan leenahay aniga waxa waaye laba ciidood, ciid carafo iyo ciid safar. ciidda saddexaad waa maalinta jimcaha aaminsanahay. sanad cusub ku aaminsan wax jira inayiin. haddaynu ku soo horjeesano yacni muusiga waxyaabaha iska banaysana oo waxyaabaha shahawaadka nafsada inoo banaysay maahan anaga sanad bayna leenahay oo sharciga islaamka inoo banaysay oo rasuulka sal alla slam uu noo sheegay ciideen baynu leenahay ciidda carafa iyo ciidda yacni oo iidulfidrda marka soonqaat marka uu dhammaado bisha qadarka dhammaato ciidaas baynu leenahay in badan waynu weynaynaa ummadda muslimiin meel kastoo joogto waynu weynaysaa marka hadeertan madan oo maanta cusub oo sanadkan ah yacni ciid anaga shaqo aynu ku leenahay maahan wallaahi anigu ra'yi ahaanteyda anaga muslimaan nahay soomaali haddaan nahay muslimkaana ku abtirsanaa wax ay iga goynaysa iyo wax ay ii kordhinaysa midna malahan laakiin anigu nin muslimaan ahay ciidna waan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin ciida weyn baa ilaahay i siiyey aniga kulley ciidan kristanka anaga dad muslimiin aan nahay waxaas wax anaga aan diin ama aan caado aan u leenahay malahan anaga ciideen waa la yaqaanaa laba ciid aan leenahay labadeena ciid aan ugu filin soo ognahay adduunka waxaa jira diino badan diin kastana waxay leedahay dhaqan u gaar ah sidaas daraaddeed diintan krismaaska waxaa leh dadka gaalada ah diinta muslimka meel maaga taallo in loo dabaaldego mise loo mushaxaradeeyo hoteela loo tago gurbaan loo tunto xoola loo qalo diintii krismaaska islaamka meel ee kaga taalla ma laha ciidan krismaska oo la weyneyna waxa u arkaa wax nagu soo ziyaaday oo qalad ah oo nalooga keenay waddan kale nalooga soo minguuriyey oo waddankii naloo keenay oo qalad ah oo dadkii kufaar lagu raacsiinaayo oo dadkii gaalnimo loogu yeerayo aniga ahaan u arkaa ma fahamtee dadka soomaaliyeed oo xusay sanadka 2019-ka waxaan leeyahay ilaahay jidka toosna ku soo rido nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu marka waxa waaye dadka islaamka waxay leeyihiin laba ciid oo ciidul adxaa iyo ciidul fitr ciid kale oo islaamka uu leeyahay haba yaraatee ma jirto marka dadka soomaaliyeed oo islaamka ah waxaan uga digaynaa in ay ku deestaan waxaa la yidhahdaa gaaladaas waa wax xalay ilaahay xalay ilaahay shalay jidadkii nalooga xiray meelaan marna aan la anahay hoteella layskugu casuumay oo ilaa isaaka ayan ka fiirsanayna telefishinada ayagoo shumacyo la daarayo ayagoo balaayo la daarayo ma garateen marka inaan xilligan krismas waddankii loogu waco waxaan aaminsanahay waa wax dhibaato cusub iyo gumaysi cusub oo haddana aan galnay tan kale soomaalida waxaan u sheegayaa annaga waxaan nahay dad muslim ah in diinta la hagaajiyo haddaan diinta la hagaajin waxba hagaagi maayaan ummadda soomaaliyeed madaxdooda mas-uuliyaddooda waxaan dhaxaa la yidhahdaa aan u soo jeedinaynaa annagoo ah shacbiga soomaaliyeed ilaahay inay ka baqaan oo dadka waxaa la yidhahdaa waddada toosan oo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u jiday inay qaadsiyaan ilaahay wuxuu leeyahay falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum tuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima marka ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqno oo aan ka dhigano waddada nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam taas ayaana anfacayso aakhiriyi adduunyana taasaa ku liibaanaynaa walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaalaana ummadda soomaaliyeed alla ha hanuuniyo ilaahay ha hanuuniyo ayaan leenahay allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaadila baadilan warzuqna itinaaba wasala allahuma calaa sayidina muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim hala hala mar labaad iyo mar kale waxaan ku faraxsannahay inaan bilowno sanadkan cusub ee bisha hore ee sanadkan qoys ahaan Anilis Furniture Design waxaan sii wadi doonaa qiimo dhimista miiska qadada Army or Solis Dining Table ee bisha Janaayo.